mayba geeka magaalada baydhabo ay xaruntu ku meeldeerkana maamulka konferensi Soomaaliya la ka goobada ilaa iyo shan kursi gola baarlamaanka dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ka metela doonaan dawlad goboleedka konferensi Soomaaliya kuraasugaasu yimay bahaayna ilaa iyo shan kursi kursigan ka horay in mayba ka tartamayay musharaxiinta shale musharax maxamed abdullahi aliyo musharax xasan abdunuur abdi mayba haadartay 101 erga maybana 27 cod xalay maxamed xasan abdullahi meela xasanow abdunuur abdunuur suhaali 72 cod lamacodna halawan maybana saaska guuleysaday xasan abdunuur abdi oo muddi 4 sano la hadhaafi kursigaas oo tii hore in ka fidi kursiga number 184 sagaalin ishan ergiyaha haadirti kursiga number 04 maybana ka tartamayay maxamed wardheere abdi iyo wali bisaas oo kale abdullahi samu usmaan maybana abdullahi samu usmaan halay 11 meela maxamed wardheere abdi uu sahlay 18 cod hal codna halaway maybana gudbay kursiga saddexaad tartanshay maybana ka tartamayay ilaa iyo lama musharax oo shalay sharif maxmuud abdullahi iyo wali bisaas oo kale maxmuud xuseen muqtar maybana haadirtay 101 oo erge محمد حسين مختار ميبا أسهلي تمان إيو سغال عود ميلا شريف محمد عبدالله أسهلي تضباطن إيو سغال عود سيد أدن حلا وين بغل إرقاء يها حاضر تي كرسيغا نمبرشي هاي هوب بغل تضباطن إيو اللي ميبا نكتر تماييي لما مشرح أشالي محمد مرسل محمود يولي بساس أوكال عبد الحكيم مصطفى إبراهيم ميبانا عبد الحكيم مصطفى إبراهيم أسهلي لباطن إيو اللي عود ميلا محمد مرسل محمود أسهلي تضباطن إيو اللي عود hal onna halawi gibi gibidi may ballan gudubay kursigi an ka dambeeyay od number shee hay hope 08 ishan may banna ka tartamayay lama musharax oo shale maxamed eedan maxamed iyo wali bisaas oo kale maxamed ubriin isaac guud ahaan irgida haadirtay may baxaytay 100 qof oo irge may banna maxamed ibriin isaac u sahlay 10 cod meela maxamed eedan maxamed u sahli 18 cod may banna halaweena lama cod guuda hanba may bageeka baladka kanbaydhabo ay xaruntu ku meeldeerka maamulka konfurursa Soomaaliya la ka doorday ilaa iyo shan xubnood isla markaasna guud ahaantii baxayeen kuraasugii hadhigeen gudiga doorashooyinka ee xeer isteed ee dawlad goboleedka konfurursa Soomaaliya anta ay taariikhdu tahay 19ka bisha koowaad 2022 waxa inoo qabsomay magaalada Baydhabo ee doorashadii golaha shacabka shan kursi oo kamida 11 kursi ee dhawaan aan soo shaacinay een shanta kursi waxay kala ahaayeen kuraastooda een 100 een 76 sidoo kale 184 85 iyo sidoo kale 46 een runtii een kursiga koowaad labada kursi ugu horeeyay saaka waxa ku soo kala baxay een kursiga koowaad waxa ku soo baxay honorable Hassan Abdunuur oo kamid ahaa xilibanadii hore ee golaha shacabka oo haddana sanadkan soo noqday sidoo kale to een kursiga sumadiisu ay tahay 85 waxa ku soo baxay Shariif Maxamed Abdullahi sidoo kale to een magaalada Baydhabo doorashadoodu waxay ka qabsontay 3 kursi oo kale to een kursiga sumadiisu ay tahay 46 waxa ku soo baxay Maxamed Wardheere Cabdi sidoo kale to een kursiga sumadiisu ay tahay 156 waxa ku soo baxay Maxamed Aadan Maxamed sidoo kale to markii aan ka hadlayno kursiga ugu dambeeyay la qabtay waxa ku soo baxay ee sumadiisuna ay tahay 176 waxa ku soo baxay een mudane Maxamed Mursal Maxamed Maxamuud een dhawaan saa hor u shaacinay 11kii kursi aan soo saarnay waxaan qabanay 5 kamid ah oo maanta inoo qabsomay waxaan rajaynaynaa in asbuuc soo socda naftirkooda oo maalinta laga bilaabo qamista ah inaan shaacino 6 kursi ee ka dhiman 11kii aan shaacinay ee qabashada doorashadooda asna walyow Daawud Xasan Sheelara warteelka Arlaadi beledka Baydhabo.